وفتي بلارن او كاسو دو حسبي كمعارض كاوداني ايا سعودال كالدوان كسو غالا بحيي ديگا ما بدن او كويا لقالبيت كقبل كمرودو جيه وفتي كانو هو قامين اي آدن سلطان عبد الرحمن او كميدا سراكيش حسبي غاسي اي كوه هلين ايا نحوغي حيقين كديبو دجين دي حسبي غاسي حسن عثمان يسيدو كالي قدومي احرير كقبل دا قالبيت كسو ماري لان سعيد بستالي ايا واحي ديگا ما دا عق ايا واحي وفتي كاني عقاها صور ديگين ديگا ما بدن او كميدا هايان فرا وين الدبولق اينا ملولي حريد يسيدو كالي تولوين بدن ايا قوهال kaasi kale halay jid ayagu halkaasi hadal kala duwan uga jeedinayay dadyagu ku dhaqan deegaamadaasi dabaalaq marka dabaalaq leena cid kasta way garanaysa dabaalaq waxay ka taariikh badan tahay ka weyn tahay Hargeysa ugu yaraan 103 sano way jirtay dabaalaq waxa wayan dabaalaq ciilashaydi ba halkana raqas tuuladan oo maanta ay ugu horeysay aad iyo aad baa u maasan tihiin si wanaagsan ee qiimaha leh ee noo soo dhaweyseen annaguna waxaan u dhaleenahay waa maasan tihiin dhammaanteen waxaynu wadanay Soomaa wadanay baynahay Soomaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciir ayaynu u codaynaynaa hadda la ilaado nidi rajaynaa iskuulka aan hore uga dhisnay udub inaanu qaar ka wanaagsan ka dhisno oo iyo ballanqaad fara badan baan xisbiga idin ka sidnaa insha Allah anagu wax khayr lumaan idin soo rajaynaynaa qabyaalad ma wadna xisbi Soomaaliland ah oo dadka u wada dhaxeeya oo ragga ay la socdo dhammi ay ka soo wada jeedaan beelaha galbeedka Soomaaliland oo dhan ayaanu meesha ku soconaa insha Allah bismillaah Allah waxa uu dhagax dhigaynaa taaladii lagu xusi lahaa mujaahidkii weynaa Sultan Cismaan oo la wada garanayo oo ka mid ah helyeyadii asanan ee dadka xoreeyay ayaa kale u dhigayna maanta taalo xusuusan doona mujaahidka wasaniye ku walidiinteen iyo ku salaam sabab Allah u dhaaf amin ilaah ilaah ayuu tiskan ma bal ee wadani quwwe amin ilaah quwwe amin ilaah meel ilaah quwwe amin dawladda wataniyada wataniyada ilaah ilaah quwwe wulaanay beerahayga ilaahay baabi waxaan beeraha ku raabsana ma hayno maadaama yahay wadani wadani maadaama yahay wadani dalka u dhashay magaci wadani inuu sito waxaan raacsanay waxaan leenahay guuleysto Cabdi Samad Cali Ahmed Star TV Hargeysa.